بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن هبون داوديال ميل كستو جوجتان كنو سو دواد عدد كميد برنامج كينا عافيمادكا بلشدا برنامج كينا عافيمادكا او ان كوسو قادانو قيبها كلا دوون اي كورتغا عودردا وعيغلينتا بلشدا كو هاغيدا هادبا هلكي نفتودا يا عافيمادكوغا اوغو وناغسن تاس او قيب كا كورتغا وحيلينتا عافيمادكا ادمها. هذا برنامج كينا ايان كوسو قادان دونا وعيغلينتا هو يدا يدا او ان اوراني كارنبا عافيمادكو وهالكا وكسو بلامو ودلشادا قفكا اياه عافيمات كيسو لسو بلاميا يدا او اوركو جيرو او دي قيبا كالي انو كسو قادني دونو بلسي قيبتان ايان سيگار اه او كسو قادنينا وعيقلينتا هو يدا اي غار احان او اسميو دخترك دار حنان يدا او دخترك دار حنان او فوليو تاببارو جوكتا اه او افوديو هاوينكا او مليسادا اي دخترك سيكا هول غلا سي اي هو يدا هادبا وعيقلينتا لو بيهان يهي حلقة اي امان اي سو اي حلقة اي امولايسا اي اوغا وعيقليان اي اوغو شيغان هادبا وحي عافيمات كيدا ودن اه سي لو هلو هو يا عافيمات قبتا ايو المو عافيمات قبا هادبا عدد كا برنامج كينن وحا انو اغو مرتي اه مروو فردوسا عداوي افتدون او اه كل ميرها قود اي دختر كاسي الدار حنان احنا ان كنا تخصص طيبان انا كرنا حقا دلمضة او مددير اي كسو شقيسي فردوسة سيدو كله وحا انوغو مرتئة مداني الياس برخد سعيد او تخصص كيسو ايهي عندا ايو نفقادة لغهلو ايقافك عندا لو استعمالو ان انتبا اد ايانو غمهد علنيا لبدو دبا مرتقات كا برنامجكو وفيدي سيدا اي اوغسو جوابين هدابا ان فردوسا انو مركالي سودوغو كالي وحا سؤاشي دو هرسة تهي ان برنامج كنن وحا اوكو سابسن يهي وعدي قلين تهو يدا او سي قود دي برنامج كن اد اوغا وعدي قلين نيسانو هالكاني اد اوغا تبين دون تان ان وحيابها هو يدا عافيمات كيغا لوب بيهان يهي حلقاي امشو بلسي وحان اوغنا هاي اونكو هرننا تاببرسي جوكتا اه او دخترکو او قبتو ان تاببرداسي محا ايهين يو هدفكا اد كل ايديهين يدو دي شقالها ان قيبي سكال دوانو قبطان او هرمود كتاهاي هاوين ايدا اما هاوين كان نهد ايه املسو ينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هباق واما سنتاي انتا مرتي شرفكنا وقا دي استيديوغا أنا كمدو على ما تاني صوب هندقني أن على سنة إني ما درت شيء يمكن كفايدة استن وموضوع أن لغو تلاقى أنا قصلا كاشرنا وزارة عافيماتك موضوع لغو تلاقى لو يعني سكر لغو قذلة عافيماتك هو يده يعلمها مركز أن مددر بالغ سوشيقي أن لسكو فلقيه تركوب مركز لقوا وموضوع أن تركوب كيسو صدح أن صدح يصدن أنا دبى بقول كيبا ما دركت وتعجي هاي، ولوجو تلاقى الموضوع إن كار لوقا ده، إن أق فيزيت كبا باقشة ده، إن هو يد الشيء إن دختر ككسر نقطه، إن بعد الضباط، مركا مدام وما دركت كتن وكهالسيو إن قدم كاسي وحلو جد دالي إن كار لوقا دلها، سكر لوجو قادلها وحلو جد دالي إن أرتع عافيماتك من شقالها ماشى كشقين هي. ما دركتي سي بعد نقول قلتي لا ما دركتي تبر الحوجسن لا سيو ان سيغون او غرغاران ومش حقا كدلسا تاسو ما دركتي مش اي كفايديستو اي فهمتو ان وحا او جرى بعد الضباطك اي كوسو نقونيسو دختركي اي كدشي سبب دار حنان تاسو ا سيكور لو قادلها وحا لسلا ميل دغاي ان صدخده بلود اي سو سوتو ان كور لو قادو halku ka joogay percentage ku 33 ina kor loo qaado oo laga dhigo 24 en mid kale ina kor hadana la soo socdo waa muddo lagu tala galay 6 bilood ina la eego si kor loogu qaadi laha aan 3 bilood oo kale hadana 24 en kor loo qaado marka aan gudahaan dumarka ku dhalaya daar xanaan en 408 maadart in ku soo noqdaan todobaadka ugu horeeya umusha ay hooyadu jilicsatay sayada iyo maadarta hooyada ilmaha caafimaadkii loo socon la taaso aan lagu tala galay in wixii dhalay
لحي تمك كلا نجمع قلنا لبارو أو لسويديو حقيقة مقيهين تاسو حي جلسة دريقي كلا علمي سينس كبارتانكا أي جلسة مركز إن أول واحد لورج الكونسلتاسيون بوس ناتال يمكن واحد لرد فيزيت بوس ناتال فيزيت كواحد وين باقشوا إسلام تحرون تأكل شيء إن صار نقطة بعد التضباد ومهم قرشة هي كجرتة سعة فما تكون لغو قادلة هو يدي المها تاسو أن التضباد كود دنبيتين صار دافنة صدع عشة تبر شقالة لسية توبر كاسو حوها يجو ما درتي شقالو هرت حكوجا إن فوجي نودان الديار النقدان سيد هو يدا حلك أكون على سوق الجاري لهاين بريود كل هذا بس نتال بريود بس نتال وحل هذا وحو بلا ميا مرك هو يدي المو سوق البحان أيو بلا ميا لبده ساعات أيو هو رسا يقول كي يكون شو هو يدو يكون جرتو هنا عفمات كي قال الله صعدا هنا تنسون كي قال يكرك هنا الله صعدا إن إنه حمل لي دهاي إنه المجالين كماش يكون نقدي هنا انفكشن لي لهاي أي لهين هنا ما درتي لي هناك سعون إنه ما دري يكون فلين يهاي هو يدي المها بلا بدر ساعات يقول كأي كجيران سعف ما تكى قال الله صعدا يا لوس يحوجي أن كديب مرك يكبر حد قال كأي كل شيء وحتيجي ساعة قال كي جي في تانك قال كي جي في تانك هو يدي وحكو واجبة أفرت ساعة دختر كأني تشكتو سما دركتي صدح الوقت الله صعدا عف ما تكى هو يدي المها أن إنه ليكو فلين يهاي sida imka inta soo sheego dhan ba dib loo eegi aan way wada dabaadka ugu afraad ka saacadood ugu horeeyso wayna hooyadu caafimaadkayga la xoojiyo oo si fiican loo socdo waayo adduunku waxa isku raacay waa waqtiga ay fududahay aan boqolkiiba maadragtay aan lixdan dhimashada la soo darista maadragtay labada saacadood ugu horeysa boqolkiiba afartan la soo daristo aan afraad ka saacadood ugu horeeyo marka afraad ka saacadood saqaalo inay fowjignoodaan ee caafimaadka hooyada la socdaan ay eegaan أن يديكن إنه كفلان يهاي إن يديكن كسرعون إن عقونه بيرسنين إن فيكشن لهين أذو هو يدي المها بلا لصوعة قاب قيبه حاود يارا إن ما أدري هو يدي لصوعته يا قيبه حاود يارا المها إن لصوعة أنا عارف ما تيسة كديبنا ما أدرك تي من باقة شد بغيات كبس نطال كوه حويان وحب لا ما يا مركز دكتور كبحيس دكتور كمركز كبحيس ولا دكتور كو فيزيت كو مرا ويرادو وفي عنتها هاي، إسلام تو عقل كي جسكتي كريسا جوريجي، مركا وحاو بلا ما يا حوجتان كلا أو لسي حوجين إسلام تا، سيد عفمات كي عنتو وقب سطو، إن هنديت هاي وعد جلين حوج لسينا يو، حق نظافة دا كو سابسن، إن نظافة جركيجا نظافة دركيجا كو سابسن عنا دا عنا سو، إن عنا دا هو يدو عند جرتهم حقيقة فائدة ما تا، إن الناس ما درتو كوبعينا يا، إن أنا جا عفمات كي جسوي علينا يا tayadeeda kor u qaadaya cunada ku saabsan waxaan la jooga Mr. Elias oo ku takhasusay cuntada ku macneyn doona mi anagu shaqaalahayna kala waxaan isku xaloojinaa in ina la siiyo lagu biiriyo hooyadii dhashay kaniin kala vitamin leedado ferfodin la siiyo bacda saddex bilood kaniin kaasoo ay wasaaradu aan caafimaadku inagu deeqday oo la siiyo hooyada umusha si bilaash loo siiyo saddex bilood ay qaadato oo dhaqtarka intee ka bixiga gacanta laga garido iyey multi vitamin naftiisa soo celinayo oo iyagu iska guna saddex bolood ay qaadanayso la siiyo waxa kaliya to ma adragtay aan ugu deeqnaa oo ugu siyaadina in vitamin A wax la raado yaa la siinayaa islaanta xabad iyo afka laga siinayaa ilmuhu noo xukee helayaan naaska marka vitamin A gana waa lagu deeqaa iyo waxa kale lagu deeqo in la hooyadu way dhashay markay naga baxdo 15 ka cisho ugu horeeyay adigu de waxa soo baxa in naaladii dhiig soo celinaysay digi ana umusha kadib soo celinaysay marka anagu waxaan siinaa blanket microlid raado hooyada naaska siinaya taayir ana taageeraya si ay ugu gaadhi lahayd waxa weeyaan waan kulukurinta carruurta ku soo qabsan si ay ugu gaadhi lahayd maadaagtay bacad 10 cisho xuruntii lagu tala galay in kanadan kulukurinta ubadka ay qaadato marka anagu halka inta naga bixin blanket baan siinaa waxa kale oo la siiyaa wacdi gelin ku saabsan naasku muxuu yahay naasku inuu faa'iido leeyahay hooyada faa'iido leeyahay ilmaha uu faa'iido leeyahay naaskaasi faa'iidadiisa hooyada markay saaw dhashay qolka jiifitaanka ay jifto yaa loo bilaabayaa ilmaha inuu naasku jago ilmuhu markuu saa naasku u jago maxaa dhalanay hooyaduna faa'iido ka helaysa ilmuhu faa'iido ka helaya marka ilmuhu marka dareenkii waxa dhalanaya hooyada ilmaha u dhaxeeyay dareenkaas oo kicinaya in dareenkii naaska keenay in la xaga naaska arkisiin waa xidido iyo waxa maraya marka ilmuhu markuu jiqitaanka aan ibta naaska u taabto dareen waxa dhalanaya ki aanaha kubcinayay
يكيني يا دلنا يا هذهات وما دركتي المو أوتشقيو أيو عانون أوجدنا يا نو بذنا يا هو إذا نمحاول دلنا يا درانكي المجالنكا ماشي سي كعلينا يا إديك كتوشيني المجالنكا سو حري ويحكي كجرادن با يا يدنا أو دلنا يا مر كلا بذا دران با دلنا يا وما دركتي فإذا وين هو إذا الماء ويجرا المو ندمبر كي بهلا يا رب ديجور يسبه هلا يا أنفكشن كعلينا يا وحلو يحكي كسو درس ما دركتي كعلينا يا دفاع ترك سيني مر كلا سنة تولو بعد قليا إنه حقوق سيسو أن مركب قلت شفته مركب بحثه إني سيسو إني ما درت كوسي بده إلى أفر بلاد المها الناس كانوا يعني علوش يسبح قلين ولا بيو ولا واحد كله أولسين والمها ما درت أن عفمات كيسدو كوسي هذا يو كل حوج سنيو واحد كله ما درت أودر أن سينا بلن بان سينا بلن تاسو حريرنا يا ويا فيزيت كيقول رسيم كمركب نكبحين أن بعد قليل الكوسي حتى ما درت تيو حاول ده راد أن سينو مركي نجا بحذو سينك ما درك تي عندي أقل كده دبات كأي جوكتو اللي تدرسته على مضو على مضو أن عدينا يا عندي ما درك تي جوكتو عندي أحمد يالتو عندي كريسة ميسو أن عندي عقوب برارا عندي ديك في البدن كي ما دو أنه قصة نقوم سنختار كوه فري أفرادك ساعات أدو بحيتان كامر كي بحذو بلن بلن سينيا بلن تاسو أ إن قصة نقطو أن فيزيت باقة شكله بعد الضباب هذا إن بجدت كنت خصوصا حاجة إني جبتها إن أنت أسوأ صار غنيان الله سبحانه سا عفماتك ويدا هو أم لسا عفماتك ويدا الله سبحانه سا إيو قل كله لغو تلاقي لي إن عفماتك إلمها الله سبحانه يا مركا الله بدي بضباب هو رجل حسين وإن الله سبحانه على الدنيا مركا بوق شذا واحد نختركو يوزارة عفماتك يوصلك عشان يا إني ين إن كر لقاضو halku ka taageeyo 300% ina kor loo qaado 400% ay dumar ku ay soo noqdaan wixii naga maqan dal isweediyo xagee ku maqan yihiin marka hooyadu way inay faanto boqashadaasi waa boqasho muhiim ah oo iyada ugu jiro caafimaadka faa'iidada ma darteen ay ka heliso way tahay in kulli in muhiim weyn ayaa leedahay in hooyadu xarunti ku soo noqoto maadaama in dhakhaatiirta ugu yeerayaan caafimaadkeeda إن بلسي مركن وحا أنا قدر إيش أكو قبل هنا إن قرمو أنك صوت دياريني إن حلقي لو سميني إن طب بركاسي كسابسان سيدي إن أمولي صدو أي أقود تبيني لهايد وعدي قلين تا هو يدا إيو وحيابيها أي كلا تلين لهايد إن قيبك لدوان وكلا بحا واتن إن فاطمة محمود إنو سو جيد نيسا nan ayaa waxa uu joogtay aqoon kororsiga loogu talagalay oo mulisada iyo guud ahaan ba hooyada dhaqtarkaasi imaneysa ee uur qaadiska diyaarka u ah ama taxamilada ah ama taafooshu ay xiligeedii u gaadhay iyada oo arintaasi ay la xiriirdo waxa dhaqtarkaasi ka qabsoomay ama uu qaban qaabiyay aqoon kororsi loogu talagalay habki haweeneyda umulisada ah ay u wacyigelin lahayd hooyada wacyigelintaasi oo ah caafimaadka hooyada gaar ahaan xagga dhawrista nafaqadeeda taas oo ay tahay inay hooyo walba ogaato ahmiyadda dhawrista nafaqadu ay u leedahay hooyada xilliyada uur qaadista ama xilliga ay xaamilada tahayba xilliga foosha iyo xilliga naasnuujinta hooyo nafaqadeedu ay dhisan tahay iyo jirkeeda isla markaana caafimaadkeedu uu yahay mid laga taxadiray ayaa soo biirin karta ilmo caafimaad qaba oo nafaqadiisa iyo habdhismeedkiisuba uu fiican yahay tababarkan waxaa goobjoog u ahayd kormeeraha guud ee dhakhtarkaasi Daaraal Xanaan Marwo Firdusa Cadaawe oo ka mid ah haweenkii umulisada ahaa isla markaana muddo dheer ka soo hawlgalay dhakhtarkaasi Daaraal Xanaan aqoon kororsigan ayaa muhiim u ahaa haweenka umulisada iyo waliba hooyooyinka dhakhtarkaasi imanaya waxana ka bixinayay aqoontiisa Ilyas Barxad oo takhasuskiisu yahay nafaqada iyo cunnada Ramnoyin ki hoyadu ka faydaysay subhanahu wa ta'ala le lait. Donc le lait entier. Duda iyo wuxuu dhigmay le lait entier balayda. Amba caana xoolaadkeena caadiga. Yaourt iyo fromage. Le gin vert. OK. Donc des épinards, les choux, wuxii ma daragtay hawaashka akhtar koodan couleur kale. Hoyadu waxay ka helaysaa calcium, OK. Hilibkii waxay qaadanaysaa, suqtu waxay qaadanaysaa hilibka qaybtiisa adag jidooga. OK, hilibka qaybtiisa barida inay qaadato ma. OK. wixii kasoo baxay ma daragtay badda ay qaadanaysaa kaloonka iyo wuxuu dhigmay
نالا دي بقادن ليسا الغي شونا سي دامين اسانسييل اوكي دونك بويدو وحن كوعي جلنا وقت كاستيني انه ان كا قادت سيغو فايديستو وحا كلي قالا كرتا هويدو وخي انهين ما دركت هيلب علاشي ان بيركي اوكي وي قادن كرتا ان سيغو فايديستو بروتيتي ايو فيركي كيس تاز امبورطون parce que ces aliments ils sont riches en fer hooyo dad bay baahideeda cunada lixda jarmaalitii qaadan waydo haday cunada yarayso waxa ka dhigan tahay baahideedii fiitamiinka iyo maadada minerals ugu yaraan ilmihi dibaato ay iman ana fiican kama nuugayo donc dibaatadu way beereysa okay donc hooyo weynan nala fahanto inay qaadato marka waxa la soo bandhigay cunada hooyada umusha ay ka faa'iideysan lahayd ay ka helayd waxa cunta ay ka helayd haddii taa quraaci wixii ku muhiim ahaa hooyada maadragtay umusha ay ka helay iyaduna maadragtay caafimaadkiga u soo celin laha in la qof dhalay oo dhig baxay marka maxaa cunto muhiim ah ay hooyadu qaadan kareysa markay dhasho in quraac ahaan qada ahaan iyo casha ahaan hooyadu markay dhasho waa inay ugu yaraan 6 jeer qaado 3 jeer caadigi quraaci qadadi cashadi marka waa inay laba kala ku siyaadisato meelaha tobanka markay tahay cuwaafir bay qaadanaysaa qudarbid qaadan xabad muusi qaadan kareysaa koob caanay qaadan kareysaa yaa urbi qaadan kareysaa iyo cuwaaftii cuwaaf asarkii marka ay tahay afarta waxbay ku siyaadsan kareysaa marka hooyadu waxa muhiim ah inay biyaha batsato biyaha cadaanka waliba ay batsato dadkiina waxa uu caadaa markay saantu dhasho inaa siiro dadku marka uu booqanayaan siroob uu keenaan marka siroogaasi hooyada wax dhiiga u biirinayna maaha wax nafaqana u biirinayna maaha waxa u dhaamayna biyo cadaan ba loo keeno oo xiran lixmid biyaha cadaankaasi uu caawinayaa hooyadii caafimaadkeegii ilmaana uu caawinayaa sidoo maadragtayd wax nafaqo la ugu helo naasku 190% de markay hooyadu biyo cabto caanuhu xog buu ka cayaaba ee basal ma maadragtay aanay shaah aan la qaato shaaha caanaha lana waa ka mamnuuc sidoo muse ilyas nigu soo sheegay shaaha madow wuxuu naaqusaa dhiiga hooyada marka waxa u dhaama wax kale inay maadragtay ay fixsato soo qudida qashirka way fixsan karaa laakiin caano inay ku darto maaha kuma haboono waayo dhibaato uu keenaya caanahaana isba u qaadan karaa caani oo qaasa ee shaahi maadragtay qudida iyo calan wax la fixiyay amba qadar nacnac amba shidaabka wax saaso kala isba u qaadan way fixsan isba u qaadan laakiin hooyadu way inay faanto caanuhu shaah handi la cabo caanuhu ma kabcayaan laakiin way inay biyaha badsato qudrada ay badsato xawaashka ay badsato wixii protein ay ka helaan de animal tahay yaande vegetal tahay waa in badsato marka protein animal waa si dabiici ah xayawaanka ama kuwa badda ku jira kaluunka ee digaaga hilibka ee waxa soo raa protein animal in laftu dhisaya ilmuhuna marka dhadhankiisana wuxuu ka helayaa naaska ee wuu helayaa proteinkiina wuxuu xagaa u kaleya iyo qudrada waa in badsato waxa wixii qudrada way qaadan karaysaa sidayadeedu ay tahay inta qaadan karaysaa way qaadan maalintii 3 jeer oo kala cayna intee qaadato xabad muusa xabad liina xabad tufaaca waxa u faa'iida akalbaha bas wax u cunaysa amba protein amba qudrad amba xawaash ayuu ilmaaskuna ma dhannankiisu ilmahaana u soo maraya oo ilmuhu ma dragto u helaya naaseen tayale oo ma dragtay oo dhali tiran ayuu ilmuhu ka helaya xagaasna caafimaadkiisu siyaadinaya tababarka ayaa u kala baxay laba qaybood waa qayb duruus ahaan loo qaadanayay iyo qayb ficil ahaan ah waxaana gabagabadii iyo gunaanadkii qaybta hore ka hadlay haween ka mid ah haweenka umulisada ee dhaqtarkaasi Daaral Xanaan oo inoo sheegay waxa ay ka faa'iideysteen hooyadu harta markay dhasho waxay u baahan tahay in vitamino marka in toqof qof dhiig bixi karta waa qof reservegeegi oo in badan ka tagay marka waxay u baahan tahay vitamin maxay ahayd vitamin A oo kale in acid folic waxay ku dhan nafteedu soo celinaya waa in la wala siyo waxa kaninada ku dhana oo kanina isku dheelitiran oo ka jawaabaya in haday macmatalan ay dhig baxdo inteen ama ay ka helay wixii baxay u soo celinaya marka waa muhiim in hooyadu qaadato maxay ahayd markay saa u baxdaba ilmaha muddo 3 bilood oo inay qaadato kaninka ka si fiican ee tardiferon ka tarabam gram amba haday haysan wala siin karaa acid folic dadtarkaygu waxaan ku dadaalnaa in insaan uu muujin lahayn ama wax kaliteel dumarkaan u siinay wax tayo leh marka waxaan disponibility ka dhignay waxaan dumarkaan aan siinaa markay saa u dhalaan vitamin feerki acid iyo feerki oo maxay ahayd oo u fiican iyada nafteeda iyo maxay ahayd kaninki kale tardiferonka wax walba oo la siinaa
marka iyo vitamin A ga marka waxay ku dhawaay helaysa iyo contraception oo kii la oranay micolitka wala siya kana maxay ahayd way qaadanaysa waxay ku dhana dhaqtarkayaga waa laga heli kara wala wana laga helaya waxaan ka faa'iideysanay farmasoonka maanta cunada hooyada iyo say isku dheeli tirantahay cunada hooyada marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa in dumarka hooyoyinka ee uur kale kuwa naaska siinay waxaan u sheegaynaa inay biyo muhiim yihiin boqolkiiba sideeta waxa ka kooban naaska hooyada waa biyo biyuhu marka hooyada waa muhiim iyo cuntada vitamiiga leh ee khudradda xawaashka shuuga basal cadaanka hooyadu waa inay ku darsato qadadeeda iyo inay basato beerka vitamiiga qaybta labaadi waxay ka bilaabantay qolka dhalmada taas oo ay ku sugan tahay hooyada umulisada ah ugu horeyn loo baahan yahay inay iyadu wacyigeliso hooyada umulaysa una sheegto ahmiyadda ay leedahay nafaqo ahaan iyo caafimaad ahaanba inay marka ugu horeysa dambarka naaskeeda ilmaha ku dudo iyo inay nafaqadeeda dhowrto oo ilmaha nafaqadiisuna ay ku xiran tahay halkaasina waxaa ka hadlay mid ka mid ah haweenka umulisada ah ee ku sugan ama maalin walba ku qaabila si joogto ah habeen iyo dharaar hooyooyinka umulaya waxayna inooga xog warantay habka ay u qabtaan ama waajibaadkooga shaqo ay u gutaan iyo weliba sida ay u wacyigeliyaan hooyada leedahay ma jirto iska caafimaad qabta alxamdulillah wixii intaa ka dambeeya bologa way ka bixi insha allah speed kating doontaa hadduu eebeymo halkaan waa lagula sii socona qaybta fisiidka waxa ay muhiim u tahay hooyadu muddada ay uurka leedahay ilaa iyo la gaarayo waqtiga dhalmada ama foosha halkaasina waxaa lagu soo siiyaa hooyada macluumaad kala duwan oo ku saabsan inay dhowrto nafaqadeeda iyo jidkii ay u mari lahayd dhowrista nafaqadeeda iyo weliba in ay badbaadiso nafteeda iyo nafta ku jirta oo ah ilmaha caloosha ay ku sido waxaana hooyooyinka loo sharaxaa sida ugu fudud ama habka ugu fudud ee ay ku dhisi karaan nafaqada jirkooga una la socon karaan caafimaadkooga waxayna soo maraan si joogto ah hooyooyinkaasi dhakhtarkaasi daaraalxanaan oo fisiidkii ugu yaraan 4 jeer muddada uurka ay leeyihiin ay tahay inay hooyadu marto si ay u ogaato xaaladdeeda caafimaad iyo weliba xaaladda ilmaha caloosheeda ku jira hooyooyinka waxaa markasta loo sharaxaa sidii ay ula socon lahaayeen ama ay uga taxadiri lahaayeen in ay ku timaado nafaqa darro taas oo keeni karta in nafteeda iyo nafta ilmaha caloosheeda ku jiraba dhibaato caafimaad darro ay soo wajahdo taasoo u aaba ay tahay nafaqa darro ku dhacda hooyada halkaasina waxaa loogu soo bandhigaa dhakhtar ahaan waxyaabaha ay tahay inay qaadato haddii ay tahay dawooyin iyo wax kale oo la halmaala iyo cunno ahaan waxyaabaha ku habboon hooyada uurka leh in ay cunto oo si joogta ah ay u qaadato magacaygu waa amar khadir cusmaan onfetse obsilio fiqtkiis baan yahay waxaan ku qabsan yahay qolada kliinka ayaan bibixiyaa islaamaha 2 saacadood dibidii marka la soo saaro blooga laga soo saaro la keeno oo ii sheeg maqsinta onfets taasi waa feerka subxii xabad bay qaadanaysaa galabtiina xabad bay qaadanaysaa epui vitamin a-da xabad baan siinaa abkhe waxaan u qoraa waraaqadeere fiishtan ayaan qoraa siday abkhe in semen ilmaha ula soo noqi foorta weeyaan vitamin weeyaan xabad subax baa cunay xabad galab baa cunay tan postnatal baa la yidhaahaa adiga ilmahaba waa soo noqonaysiin ilmaha siduu doktoorta u eego iyo adiga ekiibba hoosta jooga oo kugu macneynaya wax kasta ku eega waa tahay haddii aan intaa kaga nimaadno qormadaasi oo aan guud ahaanba kusoo kurxadinay qaabka dhakhtarkaasi daaraxanaan hooyooyinka mar walba u wacyigeliyo iyo qaabka u joogteeyo in hooyada ay shaqaaluhu gaar ahaana haweenkaasi umulisooyinkay gacanta ku haya ay u wacyigeliyaan iyadoo kolley xaggii cuntada ay muhiimto ilyaas aan usoo noqon doono farduusay waxa ay noo sharaxayeen gabdhuhu dawooyinka iyo hooyada qaabka u qaadanayso marka dawooyinkaasi adoo soo carabaabay qormada ka hor haddana marka hooyo kaste in la siiyo mawaajiba mise hadba siday hooyadu ugu baahan tahay
ayada ku siisan in hooyadu si in markay umusho ma la oran kara mar walba nafaqo ayay u baahan tahay waxa waru waa u baahan tahay in hooyada umusha markay dhasho Ilaahay soo kala saaro qof horto dhig baxay in qof la jaqayo buuqeygii weyn uu qaadanaya uu ku koraya uu ku weynaanayo marka iyada waxa u baahan tahay wax siyaada marka waxa siyaadada waxa kamida inuu dhaqtarku ugu xoojiyo uu siiyo kaniinka fitamiinka kaniinka fitamiinka ilaa nafaqadeeda ka baxsay inuu xagga kale soo weesho waa muhiim kaniinka fitamiinka waa lagu taageeraya marka muddo intee leeg bay qaadan kartaa waxaan imika la isku raacay 3 bilood oo yaraan waa inay kaniinka fitamiinka qaadato ee subax habad subaxii habad dhuhurkii sida caafimaadkii waxba ugu naaqis miin la fuuq ba ka baxay ee hadii jar wax dheeli tiran u hesho nafteedii ka soo celinaya ay hesho ee wali waxa qii kala qudraddii bay ka heli karaysaa fitamiinka laakiin se waa inaad maadarta wax lagu siyaado waa supplement ba la dhada supplementation en fer iyo acid folic labadaba waa la siyaa si hooyadii aan jirkeegii aan caafimaadkeegii ninka sida meeshii ugu soo noqdo hantii ilma galeen tahay hantii dhulkii dareenadii oo dhan baa isbedelaya dareenkii umushii baa ka baxaya dareenkii kale caadigii physiologygeegii baa u soo noqonay normalkii marka waxaa soo dhan arintaas jirkeegii meel walba meeshii wax walba meeshii ugu noqola waxa u baahan tahay wax taageera ee waqfuya aan isbedelkaas dad baa naftooda qaadi karin isbedelka dareen ahaan ku soo darsaya dumar dumar baan qaadi karin dumar dumar baa cuntadii diidabayna cunaan oo dhandhanka lagu yeesha marka de cuntahan de qaadan wayday dilna waqfti hadoo ilmo calaash ku jiraan iyada jirkeegi iyo fuuqeegi la wadaagayo hadoo ilmo ka soo baxan ila naaskii baan dana ka jaqayaa fuuqeegi la wadaagaya marka hooyada waa muhiim in ayada la taageero maskaxaan jirahan sida caafimaadkiiga u heli lahayd ilmuna da caafimaadkiisa u heli lahayd ugu jaqila naaska way tahay in Ilyasu in kulli caafimaadku waxa uu ka soo bilaabmaa in xilligu qofka bilaadanka dhasho in hadaba hooyadu marka ay umusho ugu horeen in maxaa ku waajiba bismillaahir rahmaanir rahiim in wa maatan tahay baqitaan nagu soo dhaweysay si jooga in horta tobarkaas waxaan isay soo sheegtay in farduusa in waxaan u fidinayay ma aragtay in shaqaalaha maadaarta dar xanaan siibay humulisooyinkii qaybo kale marka hadafkan kale inahayna waxa weeyaan in la xoojiyo wacyi gelinta hooyadu ka dhasho ay hooyadu hesho waxaaliye wixii baahnaa macluumaad ee maadaaragtay caafimaadkeega ay maadaaragtay ku ilaalinayd siyada ay ilmaha ee horto muhiimka ugu horeysa caadaha ugu horeeya waxa weeyaan laga doonayaa hooyadu inay la fahanto bulshadu inay la fahmaan hooyadu kulkay saa u dhasho waxa muhiim ah in ilmaha naaska la siiyo ee shaqaaluhu diyaar buu yihiin wacyi gelintaasiyaan bulshaduna wax la doonayo inay waqti kasta fahmaan naas nuujintu inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee saacadaha ugu horeeya ee hooyadu inay ilmaha naaska siiso ee nafaqo ahaaneed ugu fiican caafimaad ahaaneedna ugu muhiimsan marka naaska hooyadu ay siinayso saacadaha ugu horeeya faa'iido weyn baa laga helay ee dhaqtaradu ma aragtay ay sheegeen sayniskuna sheegay saacadaha ugu horeeya naaska waxa ka soo baxo garnaysa dambarkii ka soo baxo waa sheegtay in fudus waqtiga uu sheegtay dambarka ka soo baxaya waa taglaalkii ugu horeeyay marka taglaalka ugu horeeyay ilmuhu qaadanayo isku difaaci doono laana ilmuhu adiga kale u yimiday wuxuu di halis u yahay inuu ma aragtay jarbiyadii adduunkan kale u yimiday ay ma aragtay haleelan hadaba annaska hadduu ilmuhu la siiyo wuxuu ka faa'iideysanayaa dambarkaana waxa ku jira difaaci hadaba saayn loo fahmaa loo baahan yahay ta kale labaad wuxuu ugu muhiim yahay maadaaragtay naasku ilmuhu la siinayo nafaqadii ilmaha ee waqtiga uu baahnaa iyo ka jawaabiya saad ogtahay baqay waxa la siiyaa ciyaalka saacadaha ugu horeeya caana kale la siiyaa marka bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa caanaha kale inay faa'iido weyn u soo maadaaragtay biirinayn ee laga baahan yahay nafaqo ahaaneed u soo biirinayn ee caafimaad ahaaneed u soo biirinayn ee naaska maadaaragtay hooyadu u baahan yahay suqtu saacadahaas ugu horeeya marka faa'iidada ugu weyn uu ka helayo waa faa'iido difaac iyo faa'iido nafaqaaneed uu ka helaya hooyaduna retour faa'iido ka helaysa waa tii fudus sheegtay saacadaha hooyadu ugu horeysa waxay ku jirtaa in magalaankii barkiisii ku noqonaya in si dabiici ah ayuu jirkeegii maadaaragtay uga jawaabaya xaaladaas difaaciigii baa iyada fiicnaanaya dhiiggii baa ka joogsanaya faa'iidooyin waaweyn bay ka helaysaa iyo naaska ilmaha siinayso naaska ay u bilowday ilmihii ayaa waxaasoo dhan maadaaragtay bilaabaya inay maadaar jirkeegiina saa uga jawaabo garaacii baa ka yaraan doona
maskaxiyan iyadii ba fiicnaanaysa waxa dhalanaya ma aragtay relation ga leedahay meex ofo iyadii ilmihi ma aragtay yes maranaya hooyadii iyo ilmihi marka waa muhiim weeyaan saacadaha goor inay hooyada naaska ilmaha siiso in sidaan ma aragtay bulshadu inuu la fahmaan ayaan ma adarku ay gelinina way tahay in hadaba xilliga ay hooyadu umasha in ay tahay in nooyinka la qaadanayo een maxaa ka mid nooca la oran kara ama caafimaadkeeda een wax yeleen kara een saashaqtay baa qii horto waran hooyadu waqtiyada ma aragtay toddobaadka ama saacadaha ama maalmaha ugu horeeya een waxyaabaha iska ilaalin karto ee dhibaato u keeni kara waa waxyaabaha iyada nafaqadeeda ana faqadan soo biirineen ilmihiina dhibaato u keenay caafimaadaha waxa ugu muhiimsan ugu horeeya waxa weeyaan wixii gaas leh hooyadu waqtigaas waxyaabaha gaas kale inay iska ilaalisaa laga fiicay saacadaha ugu horeeya ama maalmaha ugu horeeya waa ka mamnuuc waxa kale oo ka mamnuuc waxyaabaha kulul yaan baa asaa ku xoog leh kulul sida cuntada kulul cuntadaasina dhibaato u keeni karta aanaha imaaska maraysa ilmihii bay dhibaato u keeni doontaa waxa kale oo ka mamnuuc cuntada kafeeyinka leh ama wixii kafeeyin een waxaasina waxa aad ma aragtay mamnuuc ahaan si xadidan ma mamnuucno laakiin waxa laga hortagayaa kafeeyintu waxay martaa caanaha iyo mari ilmaha nuugi doona ilmihii ba soo jeedi bilaabi doona marka taana dhibaato u keenaysa laakiin si xadidan haday u qaadato yaa ma aragtay aan ku wacyigelinna hadii kale deyska deyn kartana saa u fiican weeyaan waxa kaloo mamnuuca cunooyinkan ma aragtay suuqa laga soo qaadayo yaa ka mamnuuca taa hooyada wax laga mamnuucayaa saacadaha ugu horeysa saan sheegnay hooyada waqtiga waa waqti ay nugu shahay dan waqtigii nugu shahay ma aragtay jirkeegu nugu yahay difaaciigii dhaadhacay ee nafaqadeedii dhaadhacsan tahay haday waqtiga shuubayso hooyadu affection ama shuubayso jarmi ay dib u bukooto dhibaato ayuna marka cunooyinkan dhibaato laga soo qaaday suuqa ama laga kariyay ama aragtay ugu kariyay pre-export ee u naqaano waxay khatar u yihiin inay jarmi hooyadii u keenaan marka cunooyinka hadii suuqan inay iska ilaaliso waxa kale hooyadu iska ilaalinaysaa saacadaha inay qaadato waxyaabaha ma aragtay aadka u macaan ama siroga macaan ay say shaqtay fadluusa ama waxyaabaha aadka u macaan inay hooyadu iska ilaaliso laana sokortiidii ma jirka kici doona iyadii baa ku jirta xaalad ma aragtay metabolism jirkeegii weli ishagaajin oo xaalad waxay kasoo baran marxalad dalma ayay kasoo baxday marka lama doono inay hooyadu sii laaqdo marxaladaas waxa ku waajib inay cunooyin qaadato fudud oo iyada dhibaato u keenin ilmaha iyo iyada ilaalinay way tahay kulii cunada ku haboon una soo noqon doonaa iyada oo hadii hooyada ay noqoto ama waalidkaba ay noqoto ay si toosa nola soo xiriiri karaan ay su-aal ka qabaan mowduuca aan ka hadlayno oo dee muhiim u ah qoyska hooyada iyo aabbahaba uu nagala qayb qaadan karo hooyadana deeyada ay khusayso caafimaadkeeda haddii su-aal ay ka qabto ay nala soo xidhiiri karto telefoonka shaashada uga muuqda farduusa markaanu nimaadno haweenkaasi umulisada gaar ahaan oo tababarka aada u sameysaan marka waajibaadka ay leedahay haweeneyda umulisada ah marka laga soo bilaabo haweeneyda qaabilaysa ugu horeyn marka visitka marayso haweeneyda u horeysa iyadu eegaysa dee kuuga hadday noqoto ilaa iyo xilliga dhalmada loo diyaarinayo oo kulli dee dhakhtarkiin uu takhasus ku yahay arrimahaasi kala duwan marka haweenkaasi umulisada oo kulli aada u sameysaan tababaro joogto ah ama aqoon kororsi mar walba xoojinaya sidii hooyada ay ugu dhowaan lahaayeen ugu wacyigelin lahaayeen marka iyaga waajibkoogu maxaa ay tahay yacni waajibaadka ka saaran hooyadu markay u timaado alo asalaamu calaykum waayahay haya magacaagaado ku bilaabaya waxaan olanim caawayda nimco waayahay nimcay waxaan weydiinayay inaad xawaashka rusoorka xawaashka sheegeeyaa waxaan weydiinayay qudrada maxay ahay qudrada la cunayo ma bisaamadeeda ma taalo xeleedu ma taalo maxay ahay halkee ka cunayaa ka dhee waqabkii maxay ahay farmasi dhulkan ma taalo saasiyadeena hay marka cunadu sharxayay halka laga soo iibsanayo dhulkeena ma yaalaan xagee laga helaa may cunada maay cunada sirmada way taala wadili kala qudrada waxbaasho la heli karaa laakiin yaaguunta iyo caanaha iyo furmaash laba heli karayo oo xaafada ma yaala waa u sheeg waayahay insha allah uu kaaga jawaabi nidaamka uu kulley uu loogu talagalay iyo muhiimiyadda kala duwan ay tahay laakiin inkastoon dee ognahay in yahuurka dukaanada dee lagu iibsho bal su-aasha farduushaan uusoo noqon doona
شيء نم عوقا نعضو إن النظر سحقين كهلا يا بي كل هذا هاي إن كسيبة يهور كي يوحي لها المال إن وحا شاقني دي يهور كي أرطا نمع آد بو مهيب سنتا وآد بي مهات سنتا إن كلين دوا مهيب ما دركت إني إنا اللهم عنا يو إن أرطا وعناها يوحي عنا أول ديك ميابا هو يدا ما دركت ناس كنو جنيس ومهيب إنا قادتو دونك يهور كي حقود حجرا وحيا بي يويدو وباهنايد لكن سي يويدو فهنتو إن المها اللهم دونا يو عناها ان اي waxa loo doonay waa hooyadu inay qaadato waaye ilmihii naas kiba lagu boorinaya hooyadu inay siiso soomaa waaye waxa weeyaan hooyadu inay la faqayo si naas tiyale ilmihii u siiso iyadii nafaqo waa inay maadarta hesho nafaqada waxa kamid inay qaadato caanaha iyo wixii caanaha u dhigmay hadaba hooyada haday diikartayga yahuurkii ka weeyday waxa u banaane qaada karta in qudrada dhuka ka soo baxaysa xugaashka waxa laga helaa calciumki calcium kaana wuxuu leeyahay yaani yahuurka hadii uu qasab wuxuu leeyahay walaal yahuurku leeyahay nafaqadu yahuurku leeyahay halkan boo way ka heli kartaa tamaadkii basashii khiyaarkii wixii xawaasha ay qaadan kartay u dhawaa haday cunto way ka faa'iideysan kartaa faa'iidadii ka helaysay yahuurka aan yahuurku waxa ka helaysaa calcium baan leeyahay calcium kaana halkan boo way ka heli doontaa waxa kale ka helaysaa hooyada naaska caanaha caanaha caadiga ah ama caanaha puderka ee aan daas niidoga aanu qarno sida caanaha niidoga ama rambooga way qaadan kartaa hooyadu hooyada aan helin yahuurka ama gaari karin yahuurka way qaadan kartaa cunooyinkaas way qaadan kartaa hooyadu caanaha kale caadiga xoolaad aan dhahay way qaadan kartaa marka kama dhigno qofka inuu yahuur qaato bila nafaqo weeyaan yahuurka haday qaadatana waa sax hadii wixii u dhigmay qaadatana waa muhiim weeyaan marka hooyadu inay saw fahanto way tahay in su'aashan hadan noqono marka waajibaadka in haweenka kasaran in umulisada waajibaadka ka saaran haweenka umulisada waxa weeyaan inay badbaadiyaan horto caafimaadka hooyada iyo ilmaha marka caloosha ku jiro iyo markay ka dhalinayaan iyo markuu soo baxdo inta uu dhaqtarka joogo masuuliyad culus ba saaran sida uu badbaadin lahaayeen iyagoo soo dhigtay tababar u gaara sida hooyada iyo ilmaha u badbaadin lahaayeen saddex sanadood imika waa loo biiriyay in waxbarashada umulisooyinka waxa laga dhigay 4 sanadood markii hore formation baa objective dhigayne imka formation baa competence sayid ma dartay wala soo bixi lahayd de marka baa objective ka baa competence ka al macna hadaf marka intii hadaf markii hore waxa la siin jiray tababar la soo diyaariyay yaa umulisooyinka la siin jiray imka waxa la siiyaa tababar iyadu ay la soo baxayso sayid wala soo baxayso maskaxdeeda ay baarayso ay cilmiyeen iska ay baarayso internet wamer ka soo baxayso ay deewud iyadu ay faanta la doonaya ay ku taageerto marka dambe ay taraaga timaado hooyada ilmaha ugu taageerto markaas ay noo yimaadeen ay diploma soo helaan marka dhaqtarkuna daraxnaan wuxuu ugu talagalay in hadafo lagu xoojinayo maadaragtay sayidii dhaqtarku waa dhaqtarkii saddexaad ee maadaragtay niveau 3 marka la leeyahay qabiilada hooyada ilmaha ee marka niveau hoose waxa jira sentrada ee marka uurka leeyahay la socdaan iyo niveau 2 waxa la dhahaa meel kulan maadaragtay hooyadu ay ku umusho ama inta uu kale la socon ee polyclinicyada kale ee aan deeba tooto marka sida halka in lagu soo gudbiyo niveau 3 la raadiyo marka waa takhasus marka waa takhasus wala waa takhasus isla dheeri tiran sida hooyada ilmaha maadaragtay marka uurka leeyahay loo qaabili laa ee hadii maadaragtay dhuka ay ku soo dhibaatooto sida marka noo lagu soo qaado oo shaqaaluhu diyaar u noqon lahaayeen marka ayuu objective kaas waa lagu xujiya hadii jeer sida diyaar u noqon lahaayeen ileen waxay la kulmayaan nooc kasta la kulmayaan santu krisa menisa santu digisa santu sho ku jirta ee qaar waxa jiray iyagu loo maadaragtay xanuun ee macaan le amba dikar le oo la soo noola oo uurno ugu biiray oo dhibaatoonisa adigu hadii jeer hadafkoogu intaba waa inaad diyaar u noqdaan soo badbaadin lahayn inkastoo doorta de caafimaadku iyo maadaragtay dhimashada wad gacmaha ilaahay ku jirto ee hadana maadaragtay de waa inaad wax walba diyaar loo noqdo hadii shaqaalaha tahay iyo hadii hooyada dimada uur kale ay ilmaha sidaba iyadu ay garato caafimaadkayga maxaa ku waajiba imse visit baa igu haboon ma adragtay inaan maro maxaa dhig u baahan yahay baar inaan iska qaado marka wixii dhakhaatiirta ugu soo darsanay way tahay in khadkan soo dhaweynayna allo salaam aleekum assalaamu aleekum aleekum salaam soo dhawow walaal adoo magacaaga ku bilaabaya wadooya magacaygu khalid way yahay khalid hay edison wala sada hay marka islaantada beelaha la wada yiri oo edison ka dambeynay la keenay anti timid maga hay maxaa tiri anti timid waxa marka ay hadal bay ka tiri
هو يعرف ما القبطة يل ما عرف ما القبة يسوق ندور وين بوكية هاي إن وحشة جاي كل يك عرف ما ذهان إن إذا ذكر جريني ليجي وده بوك قاضي ليه دبع سجال أيتها إن تطلعوا كفي لنت هاي النذا أو دسيانا وينوش جاي إن تهاي تيكو هبونت ورون ليه دبع هذا تضبع سيدي قياس الديجا ها قياس الديجا وكله بيسكوا ولو معني وفهمي أن سيدي ذي حكير أن وحلا قياس يا إن سادن رقتي أن ديجو إنه كيره مركو ديجو كيره مرو حجر سلوة المعمو سفير يا لحمك وقصي هو سيا أيو ما درتي سانتو بلاديج حقي كده بيسي أي تاجن تلوران رختر خالد ديجو بالغشوا إسكوا يمكن سنتي سحلك مويا جيبي كجرته marka waxaad ugu haboon in kaniinka qaadato vitaminka subax iyo dhuhur qaadato iyo wixii cunto maadratay dhigeega u biirinaya ay qaadato nasashadana waa inay batato ana sida kale subaxii waxyaabaha maadratay proteinka waa inay ku quraacato ana 12 meelaha waa inay qudrad cunto ana dhuhurkii ana soo ila soo sharxay ana saxniga bariiska ay dadkeenu cunayaan inay badiyaan maaha دريس أم باستو مركز صحنك مركز لبا لوكال قيبيو إسلامتو وإن بسطو وحيابا حواشك ولي بحواشك اللي جي مفاخك أن حواشك أخطرك أن كونكومبرك أن شوغا أن وحيابا كلاسو درسة أن بتيبواغا حتى لفتيسة وأخطر وحيابا بو أخطر كوردن وإن بسطو أو سلاتك أن بترافك كاروتك صحنك مركز صحنك لوكال قيبيسو وحواشك وأنا سانتو بتصتو عندي جنوب بيرنيا. إيو صحني مركا عندنا قيبتي كلا إن ربع لوسي كلا قيبيو وإني بريس إيو وحي عبير كلا ما دركتي صوص لغو تلاقي له عنتو. إيو دي كلون وأنا دي مالين كلون عنتو مالين دياجد عنتو مالين هيلي عنتو بروتين وأنا هشو سانتو سانتو شغلي بروتين لقى هلا يو إن حيوان كاس دي هيلي كا هو بده كنول أن بروتين كصوب حي جيدها هذا بيرها حواشك إسلامتو وين فهنتو واحد محان كهلا يا محوفة دولية هاي شركة محو ترى يا يليق سدوب بيرنا يا وين فهنتو إسلامتو سوق سبته ما درتي سدوا قاعدين لهاي يعنوا لهاي سودي جنوا وما درتي ووقعوا وين الله صعته إسلامتو ولا باري بارتان وأنا الله سميه مرة واحد جرت على وش سانتا ده عيان كله ده هاي وعيان كديق أن شركي جنا قصة جرت مركا عيان كوانا اللي قد ويو سيد ما درت فيه فيتامين كنا وقعدته وديق خروق وانا على الصعداد حلو انت عارف ما تقولين على الصعدة مرة والبها مرة والبها ويت هاي إن الياسو كلي ألو السلام عليكم خد كسر دويننا ها ولا السود ده وضم معك عاكو بلعبيا والله أسمع لك كل ما ده way hay asmay en ha telefoon oo televisioon oo ka dhartaa Soomaa ha waxaan hayay su'aashaada hon waxaan u jeedaa waxaan ha inuu ma daango aan ku yidu dahay aan ما انا هو يدو اخصائي ها ما انا هو يدو اخصائي ها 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 ها
ilmahaas iyo hooyada la isku keenayo kulli diidinka cilmiga in macaanaha maasiis la siisin karayaa bay tiri in daasada in mise hooyadii iyo caanahaygi la siin haday ay noqoto qasab inay hooyada caanahayga la siiyo in sidee markaa in loo siin kara horto su'aashaad waa sidaa sawma asma bes way tahay inaad na dhageysato in xagga teleega ayaan rajaynayna insha Allah hooyada la jeexay بعد لبا ساعدود ايمنك حقن دوبتاك وحان يسو تور دوبناي هيد هو يعاد ودش هو يعاد ودش شنو مركا بيدو قولكي ان دريتانك جيفتا اي كو هبونتا لبا ساعدود اي جين قولك جين مخاي هدا اي كو دشه اي جيفتا ان الناس كدي لا سيو ان وقتي با لو ويني لكن برنامج كاس وني لو بيرين دونا ان هويدا لا جيهي هويدا لا جيهي وحي جيفتا قيب كلو لوو تلا غلاي ان ماشي جيهيتانك قالتانك اكتسا hooyada halka markay jifto bacda laba saacadood suntu jirka way ka baxaysaa ilmo naas ku qaadan karaa ee wax ka mamnuuca oranayo muddo dheer suug oo caana kala si mi jirto aba yaraate bacda laba saacadood labada saacadood ka fahmay ilmuhu muusugi karaya oo labada saacadood ee ilmuhu usugi karaya wax bilaaya mi jirto usugi karaya waa inta deejo loo wadaba labada saacadood waxa noqota inta hooyada loo dhameeyo inta la soo qaadayo ina wax kale afka la sii geliyo ma ilmuhu waa inuu helo ama dragtay erbadii go'ritay dambarka waa inuu helo bacda laba saacadood hooyada ilmiga waa loo soo qaadi naaska loo geliin afka waa inuu naasku joqo jiqitaanka baa u helaya doogudulaya naasku u helaya dambarkiisi ويلمونو نفقة كله كويلها. مركا وحا لا ديدان يهي ديدكينو يهيغا آمين سنين ما درتاي. عانها كلا اي سيان. ان اي موديان المهو دينو غاچون ايو. عم بوح كلو بهاي ماها. انتا يرا دبع ديرا كود عدى علوشة المها. يا اوغا مهيمن. ناس عانها المساسة دي لسين ايو. اللي قرنين مساسة دي سي لو ميري. سي لو قياسي. انا قياس تو بر لسوسي. انتا اوركلا لما قرن ايو. ان هادو تولا دباتون باوي من المها. لكي وحا مهيمة بعد لبدا ساعدات in la siiyo ilmaha naaska hooyada jeexan iyadoo qolkii jeexitaankii jiftay kol hadda u bilowdo ilmuhu inta aru ka jaqay ayuu ku gamayaa oo ku seexanaya oo uga faa'iido badan caana masaasada iyo waxa kale la siiyo markay kala qolka ka baxdana bacdu waxay ka bixi kareysaa 4 saacadood 6 saacadood caafimaadkiigu sidoo kale ka bixi kareysaa hadii jeer dawo inuu sii joogta uu sii wado hooyada inay istaraado ma aha waan jeexan yahay waa in kacdo بعد أفر ساعات كديب وحكوها كوها بانيس كفريستو أي كي إكرتو المها ناس كأي سين كريسو دقدقا قاسية ده أوفي عن عفمات كاسي إني دقدقا قنجر كما دركته هو يدا يا إلما قلم كما دركته أوفي عن يا وين كعدو ناس كي المها سيسو كديبنا واحد بالجينة يا بقول كي جي مخزن كي لغو تلا قلم يا الجينة يا مركز الناس نجنتي حلكي بكوادسا handay jifto aradna abuu siin kara sanaf qeydo jifta handay doonto soo fariisan kareysa ayadoo fadhida siin kareysa naaska marka hooyadu inay cabsato ay tiraado maaha ilmuhu gaajoonaya anigu waan jeexay inay tiraado maaha way qaadan kareysa wax ka mamnuuca ma jiro haba yaraatay iyadoo jeexan iska qaadan kareysa ororto waa lagu gubin karaa tufaax waa lagu gubin karaa ilmahaana naaska ay dib iska siin kareysa way tahay kulli in halkii maamahaadi Soomaalida inay toorli tab u saxda hooyada marka labada saacadood ay walaac ka muujinayaan ilmaha yare uu iska sugi karaa hooyadii wax gaajo iyo dhibaato uu dareemayo ma jirto way tahay in Ilyas hadan soo noqdo kulli in waa ahamiyadii in cunada ayaan ku gudi jirnaa iyadoo markale in mudnaanta telefoonka siinayno allo salaamu alaykum wa alaykum salaam barakaatuhu dad magacaydu filsan baan leenaa way yahay filsan ay soo dhawow mudan waxaan yahay hooyo umula sadex dad ma nuliyay hay marka walaal ilmo ama ka marka si uu ku saxanayna uu ku saxanaya ha hay marka wax kale ma jeen gudi saddexdaad toddobaad aanad ku maqsiila hay diin ma fiir aan dafad ma hay marka walaal iwan yaabana hoos saxashada ku ka keenay bale saxashadaasi ha marka mar walba oo siinaysid ayuu ilmuhu saxanayaa uu ku saxanayaa mar walba nafka sabti galiyo uu saxanayaa sax laakiin aad wad ku dadaashaa inaad siiso ha walaal way yahay in kulli in fardisa in insha Allah way ka siin talo ayay walaal in saxashadaas goor muu bilaabay ilmaha waana la ogaaday tan iyo bilowgii bay tiri in haddii ku jirto filsan in xadka oo kala go'ay waxa weeyaan saddex bilood aan siiyay iyan dhalanahay bay tiri in oo naaskana siiyay laakiin saxashada buutan iyo bilowgii u leeyahay
saxashadu handay tahay de markuu caanuhu de ilmuhu waxa jira markuu saaibta u taabtaba haduu de naaska ibta afkiisa u weeyahay isla markaaba waxa ku soo duulaya caanihi isla markaaba dareenka caanihi waxay ku xiran tahay maxay ku raaday leekanu adu xididada naaska ayay ku xusay waxay ku saabsan tahay haduu saa u taabtay markaa ku soo boodo laga yaabaa de wixii ku soo booday de inay dalqada toos ugu taabto wax dhibaato ma lo laakiin haddii uu dareemo wax yar oo siyaado laga yaabaa inuu nu saxdo laakiin kadib haduu iska ficnaado naaskiisa jiqitaankiisa iska wadanaya uu la qabsanaya waxay ku xiran tahay naasku gogoldo ayay ku xiran tahay kulli in hooyooyinka qaar ayaa sida aad ka dhawaajisay sheega oo in daloolada ibtu ay waaweyn yihiin ma xididada aad sheegtay weyn ilmihii markaa uu sidaa yar ibti u taabto si xawli u soo boodo kulli markaa hooyadaasi haddana maadaama sidaa u fahantay inay ka taxadirto inay ka joojisa maaha waa inay ku wado iskagu de wax taabtay langari xiibu dareemaya xiibu odhanaya almiira uu saxanaya laakiinse haddii toolada liqitaankiisi uu bilaabaya ilaa waa dareen jiqitaanka naaska la jaqayo iyo dareenka liqitaanka haddii tanduu liqo uu liqitaankiisu caadi u noqdo wax dhibaataa mala waa inay ku wado ay ka joojin way tahay inayna fahantaan u malaynayaa fiisanna ilyaasu haddaba maxaa ay tahay cunnada ku habboon hooyadu ay qaadan karto xilliga naasnuujinta hibaaqi horta aad bay muhiim tahay waxaan doonayay inaan maadaragtay labo talo ku darsado inankii inantan horta imika sayfa duuse sheegtay naasnuujinta position bay leedahay marka hooyadu hadday positionha qaabkii loo qabsanayay ilmaha ay loo siinayay hadday wax ka qaldan yihiin marka way iman kartaa saxashadaas marka hooyadu inay ku yar dadaasho in qaabka ilmaha siiso si fiican soo ilmuhu maadaragtay ales ugu noqdu qaato anba waxay dhici kartaa liqitaanka ilmuhu inuu maadaragtay tii problem ilmuhu iska lahaan jiray ama leeyahayba marka taana waxay u yar bahantaa inay maadaragtay doctor takhasus hooyadaasi ay la yar eegto hadday saxashadaasi persisisto nacam dee waqti dheer joogto noqoto waxay maadaragtay muhiim inay talo doktoradii ama xaggii daar xanaan keento serviceka uu doktorkii ciyaalkii pediatarkii doktoradu eegaan si hooyada loo qanciyo inankii kale inanki maadaragtay khaalid ay maadaragtay islaantiisu maadaragtay diigu ka yaraa isaga waxaan ku waanina oo talo ku siinaynaa say sheegtay fadluusa waa inay qaadato hooyadaasi si joogtaa u qaadato kaninka dhiigga biirnay kulley way qaadataa laakiin inay xoojiso kaninkan uu kale tayo fiican yahay hadday maadaragtay kaninkaasi usoo qoray ama dee horta ka horeysa waxay dee waa inay ku xidhnaato hooyadu doktor takhasusa oo doktorkii dumarkii la soconayay uu lala socdo si caafimaadkayga xarunna ku xidhnaa ama umulisadii dee iyo umulisadii ka qaadanaysay maadaragtay stress aporto arrinka labaadii ku dadaalaysa hooyadaasi waxa weeyaan inay waxyaabihii birta biirinay xiriidka biirinay sii sheegay waa maaragtay xaaji buu sheegay uu yidhi misirka marka misirka kula un maaha say fuduusa sheegtay wixii dhulka kasoo baxayay harikoogii misirkii iyo wixii lamida iyo wixii proteinta inay ku dadaasho qaadato iyo inay hooyada ku dadaasho caafimaadka in la baaro waxaan dhaa ninka dhaadhicinayo caafimaad ahaan bay u bugtaa taana waa muhiim weeyaan maadaragtay oo la baaro siday fuduusha sheegtay in cayaan amba xaloosha muuqto amba dhibaato kale qabto waayo khaalid wuxuu sheegay inuu la dadaalo haweeneyd vala marka waxaan kula talinaa dadaalka in isagu sii xoojiyo uu xarun caafimaad takhasuso oo la baaro haddaan usoo noqono hibaaqay maadaragtay hooyada maxaa ku haboon kolkay maadanaas nuujinayso horta waxaa ku haboon ugu horeeya in hooyada naaska wado ilaa lix bilood waa muhiim weeyaan arrinkaana bulshada inay la fahmaa weeyaan faa'iidadu nafaqada u weyn hoymuhu uu helayo waa naaska caano kaloo la siiyo iyo wax kaloo la siiyo faa'iido weyn kama helayo caafimaadkayga iyada ufiicanna sida ufiicanna waa inay hoymuhu naaska maadaragtay siiso arrin kale maadaragtay cunno ahaaneed nafaqada ufiican iyada waxa weyaan hooyada inay ku dadaasho inay qaadato saddexda waqti muhiimka qureec qado iyo casho waa inay hooyadu qaadato laanna hooyadaasi waa hooyadu ilmo nuujinaysa ilmaha kolkay nuujinayso waxay ka doonaysaa energy waxay ka doonaysaa maadaragtay tayo taqwad bay ka doonaysaa marka hooyada ilmaha waxaa laga doonaya in iyadu saddexdii waqti joogteen ee muhiimka qaadato iyadoo saddexdaa waqti wax nafaqa la qaadanaysa subaxii waxaa laga doonayaa hooyada inay qaadato wixii dhiga kasoo baxaya daqiiq iyo harun caana waa inay ku qaadato dufankii dhirta waa inay hesho hooyadu oliftii qaadato hadday helayso tobanka waa inay hooyadu cuweef qaadato amba khudrad qaadato amba caano qaadato waxaa kaloo qaadanaysa hooyada subaxii waxyaabaha maadaragtay sidii hooyadii haddeed nag weydiinaysay
يهود كم هلاينا تري أم وحنا فقام ما هلاينا وحن كلها تلاينا قالتوا حيابها ما دنكتي آت هو فوق الجركينا نفقا بنا لقى هلايو سيدا تمرتا صبح يهودين الجوك تيسو سيدا لوسكا سيدا زبيبكا وحيابها يهودين الجوك تيسو صبح يقالتوا سينا فقدين وبيرتو أي عانة تيانا المهي وحشو وحن كلها لقى دون هويد ظهر كينا قالتوا حيدوك هيلبة أم وحي هيلبة دقمين حواش إني قالتوا هيلبة فقال إن حواش إني قالتوا ويوك وحوهيستان حواش ما دنكتي بدن ونوعيه بدن اني قادنيسو اما قاليه ام بقاليه وكا هي وينك وحن كو وعيجلين اني قادنيسو هدي هويدو هيش حبت تماما وحواش بهش فايده وين بكاليسا هدي هيش هويدو حبت بصل فايده وين بكاليسا marka waxa laga doonaya inay dheelsin tamaadkan iyo basasho faa'iido weyn bu hooyada u biirinayaan waana muhiim weeyaan inay qaadato haday tamaad hesho waxay ka dhigantay hooyadaas hooyo maalintii xawaash qaadata ee dhigmata haday noocyo kale heshana waa wax ka siyaadiyo u fiican iyada waxa kale laga doonayaa hooyadu inay qaadato hilibkan wixii hilib ee helayso suqto hilibka ma daragtay in hor xalaadka laba toddobaadkii maalin laba jeer kaloon laba jeer diyaarad waa soo fiican waadna hooyadu soo helayso haday hilibka hooyadu waxay qaadan sanaalo protein tii ka helaysa hilibka naalada way ka heli kartaa haday labada hooyadu waxay qaadan kartaa hooyadu misirkii madowga halkoogi fuulki protein tii ka helaysa hilibka way ka helaysa waxaan kala kula tahay in hooyadu habeenkii inay qaadato waxyaabaha ay ka soo baxayaan ku sheegayo sida maadaragta heedi sida maadaragta qabadigi sida maadaragta haroorki sida maadaragta in xasiidi shuuradi waxyaabaha ay ka soo baxayaan hooyadu inay qaadato diyaaritaanka ugu fudud yahay baahida nafaqo ay ka helaysa maadaragta nafaqo weyn ka helaysa marka saddexda waqti muhiimka iyo saddex waqti u dhaxeeya oo u waafaan u qaano inay qaadato waxa kale hooyada laga doonayaa ee naaska nuujinaysa inay biyo badsato maadaama dhul kulul joogno hooyada baahideedu biyo way biyo doonaan naaska boqolkiiba sagaal shan waa biyo marka hooyada waxa laga doonayaa biyaha inay qaadato biyaheena caadiga hooyada helaysa inay qaadato 12 koob oo inay maalintii qaadato taas oo dhiganta saddex caadadood maalintii caagad gelin hore caagad gelin dambe caagad gelin ka habeenkii haddii hooyadu helaysa biyo xiran oo si fiican tahay taana tayadeedii baa fiican oo aad inay qaadato biyo xiran tii helaysa ma fiican tahay laakiin waxa ku wacyi gelin hooyadu inay biyaha badsato waqti kasta iyadoo ma daragtay faa'iidada naaskii wada dhigay inay biyo hesho waala waa inay biyo hesho xawaashkii ay ku darto qudradeena baahideedii biyo ayaa ma daragtay baaya naaskiina ma daragtay tayo yaalmaya marka hooyadu kulka laga fikirayo nafaqadeedu waxay ka dhigantaa ilmihiina waa loo fikiraya marka hooyooyinkeen badanka way dhigelsadaan laakiin waxa ku wacyi gelinaynaa inay qaataan hooyadu saddexda waqti iyo saddex waqti oo maadaragta u waafahaneed waxa kale laga doonayaa hooyadu wixii dhibaatada uu keenay inay iska ilaaliso ee waxa kale laga doonayaa hooyadu inay cunooyinka dibadda ee suuqa iska ilaaliso ay cunooyin diyaarsatay oo tayaysan garanayso waxay ku darto inay qaadato waxa kale hooyadu ku wacyi gelinaynaa cunada inay milixda ka yareyso لأنه هو حنا رجعنا ودكينا إلى ما دركتي ملح دي هو يدا إنت أورك الله هاي بدي بعطوك هنتي ما يهدو طولة المهن يجدو بعد بعطوك هني كان مركب ملح يروح يبا ملح ده إنه هو يدو يعيشه وانكو عليك لينا يروح يبا يجي معنا سيدا ما درك سيراجع عسن شيء لأنه أو بدنك هو يدا أورك الله أم هو يدا دلعي سلاك كانوا أي ما دركتي قادته فإذا بدنه مسكر دينيو لكن نفقة بدنه ما كانيو kahooyada hadii biyo badan qaadato taaba kana faqabada intay siro iyo wax kale oo lagu daray biyo qaadanayso waxa kale oo ku wacyi gelinayna hooyada inay qaadato in yareyso shaah iyo wixii u dhigmay shaah caanaha lagu darayo suqto caana shaah hooyada inay iska ilaaliso yareyso haday caano ku darsanayso ay u baahantay caano way la isticmaasho caanaha niidoga ee puderka inay isticmaasho waxa caana shaaha inay hooyadu isticmaasho ma waxa way kaliga fiican caana shaahu nafaqahaneen way laga fiican yahay waxyaabo kale oo idil koroba ku jiro badan oo hooyada dhibaato u keenay ka jirkeegiina uu nugul yahay uu daciif faa'iido badan nafaqaaneed ma soo biirinay sokor dabiiciina kuma jirto waa sokor maadaragta industrial ay ku jirta marka uma fiicin hooyada waa inay ku darsato caanaha maadaragtay puderka ama sideed u qaadato waxyaabaha shaah iyo kafeega ka fiican hooyada waan sheegnay dhibaatooyin buu keenaya iyada iyo ilmaha waxaa ka fiican inay qaadato waxyaabihii maadaragtay geedihii kale sida qashirkii qudidii mayananicii may shidaabkii may biyihiini caadigiiba inay qaadato may leendanaantii inay hooyada toojisato marka waxyaabaha soo dhan waa muhiim weeyaan imikahan yibaaqi waxa ku jira waqtiyada kulula hooyada marka naaska nuujinaysa waxa laga doonayaa baahideedii biyaha iyo wixii biyo u dhigmay inay biirso qudradda biyaha badan hooyada inay biirso xabxabkii martiqii papayi iyadii biyihii jirkeega biirso kulaylkii iyo maadaragtay exposition ee soo leegana hooyada iska ilaaliso hooyada maadaragtay waqtiga aan joogno naaska nuujinaysa marka talooyinka hooyada kulula wadaagina waa talooyin aad muhiim ah
إن أو سي خدام بيسان أنا وش راح ذي إن قبل قبل دي أيام فردوسة سو قرني برا مش كنا ما حد فرين عاد أدير لهاي إن برشلة إن فرصة بانسين إن التلفون كودام بيا ألو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ها ولا صور دوا وأضو ما قاعد أكون بلابيا وأني محمد بليدا برا محمد درا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا أقول بالإسلام أن الإسلام هو الذي يحصل على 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 الإسلام هاي والله تاكيد محمد سيكري هاي يعني هاي انتيسا اي هو سايسو هاي مسيسو هاي مسيسو هو واحد قف واحد سكا يستوى حال لهم علينا ويا انكستو ان هاد بس ديس كوكو ديك ميين ان ادريس اوسو ان هاني لاحظو الياس اوسو معني ان محمدو ان هادنا ان وان وان كو علين هادالكا ان الياس ويا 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 أي هذا مدن إن محمد وحوك كدوات يا قوي سينتي وسهو سيسو صح أبوه ويا ناس يمحي هالكرة يعني إن هرتا قوس كوكو هينتي سهو سيسو إن واحد حس كيمان كرا واحد جيني كرا لكن إن واحد جيل ما دركت إن ودنا كينو بيه هي ما دركت إن فعيدو مبدن جي واحد لو بحفظ غبرن ويا ده واحد هنا يمتضي حرمتي عفمات سيشو شك شك دوسة وحكي اللي دونته ويا ده سيبلوماتاشن هاي ويا ده نفقين تيدي بقى كنيكي بالصيغة يا بيرني النفقات هذي تييني مرك وبلاش صدق بالوضع بالصيغة مركا هو يدي كل كيدي هين تيدي يرتاعي ما دام يمسك كريم عنه كل كنيكي بلاش كهشو نفقيني ويا ده وحلا غضون انت يره هاي صوتهم انا إلهاليسو مركا لقى غضون هو يدي وح وبنا سويبشتو ويا ده الصبح يدي الحق على طول تمر بيكو قارن وواحد هالي كرتو حبين كي مثل بدون دقيقة تفرن وواحد هالي كرتو دور كي هذا قاعد تبريس كار إني يروح وياش حبيت تمارد كويش عم بحبيت تمارد ما حبيت بس أنا ووحي هالي كرت هو يد أنت كلنا بيها قاعدة هو يد هسي تكتي دي ما دركتي محمة نفقد دينا محمة يدو قاعدة نسكنية كي وتختار كوسية بلاش كوسية سيجوك تأو قاعدة نس حرمتي تختار كارو كحرم وعفمت كي لا نص عم يسيب بلاش هذا بده هو يد نفقد دي إن ما دركتك هين توريت وكهدي دي بروتين تجيب يفسكر ميدا وحنا نقول نقول هني الشجعي لي نهلا ويقارن كرتا هدي نهلا ده بيفسكر وحي قارن كرتا ده مسير كاي هلكو كابو يسكر قارن كرتا لكن وحياة بعيا هي سو هو يد إن ما دركت أي سطح ما هو وحياة فنفق بدن له ووحياة بعيا ما دركت وح بدن كهلاس مركا هو يد وحلو جدا هني هو مهم إن حضبو وحي هي سطح كقول هي سنفتي ده إن كورهين عفمات كيجا يو نفتي ده حضبو وحي هي سو iyo in dhaqtarkii dhaqtarkiina ku xirnaato oo ku xirnaato oo laga caawin oo laga taawulin insha Allah way tahay inuu maxamed aan ku qancay ayaan filaya waa tay fartiisayeen gabagabadii barnaamijkeena soo gannay waxaad ku dareyso kulli talo iyo in fariinba aan waxaan ku yar daraya talo aan islaanto madartay amba uur kale amba dhashay ay hayntidu ay yartahay dadkiinu waa inay fahmaan ninka sawo jeebkiisa intuu yaan buu ciyaaraya marka hooyadu waa inay fahanto misirka diigul biirinaya lafta diiga ayuu biirinaya marka misirka hooyada amba way fixsan soo gurugo cunay amba way dalacan xabad basala xabad tamaada waxa jabanow ku jira cunooyinka jabanow ku jira marka misirka amba harikooga harikooga cadaanka harikooga casaanka en bitipoa gadaasada iska deenayaan en maskaradeena riyad waxa lagu yibsha biti boo ama darte geedki laga soo gooyo oo daraya oo freya lagu yibsha oo ay gooyin kareyso en waxa way sameysan kareysa waxay noqotay habeenkood ku cashayn kareysa markay inta qaadato kadib en xabal lindanaana ayay toojisani way cabi markay cabto lindanaantaas wuxuu qabanaya feerki ayuu qabanaya ku jiray amba misirka amba harikooga cadaanka amba kacsaanka suu dhiigeega ma dagtay ugu biiro waxa dhici karta ana dadkeenu bariis khaasa ay qaadkoon ma dagtay ay karsadaan bariiska khaaska ana waxay ku darsan kareysa markay bariiska dalacday bariiska kariso ay waxay ku darsanaysa harikoogi bay ku karsanaysa bariiski waxay ku karsanaysa misirki madowa ana harikoogu day dhowr cunayn bulay ku karsanaysa marka bariiski ana nafaqo siyaada ayuu maadarta ku biirsanaysa
أي قادن كرتها وتجدي ذلوب بيرنيا. إن مدام تجونو أكن الشباب نا قد إنتي تالك يعاري كرسو. لكن هو إذا واحد دهنا واحد مهم وين فانتو. أوربان ليه هاي نفتي ذي ولا لو ذا جيا ما هاي جو حبون أنا كواين استرادو. أما أمول بان. أما أمول بان هاي المهم الناس كسينيا ما هاي جو حبون. أن وين استرادو ما ها ما أنت ما درت الناس كأو بيرنيا إنه وكلمي وكبعنا وكهلا يا ما درت وحنا فقالي. أنا أقول نفقال محام حنهلا يا نختركم حي يقول دريان مركا أنا أقول ده مدام جيب جدو عن جنود ده برنامج كاسين كصوت شغالي لحوشي بلاتو جلود ياري ونختركم فرنيا يجا سما دركتي ده عف ما تكو قد لو قابل لأفراد كساعد أفراد كساعدات وح أنا أقول أنكو سو حج لها إن فيزيت كاسي لو قط لقلا فيزيت كاسي بقاشة داسي لو قط لقلا أمشا إن وحو بلا ما نختركم أنتي كبحين نختركم مركا كبحين وكو بزيد كي واحد سو حريرنا إيدا يتيك كلام هذا كتير بعد الضباط بلنتي لسينة يكسر نغنسه مركب بحاجة نمبر تلفون وين السيان سانتو هو إذا أمش نمبر تلفون وين السيسو نمبر كات تلفون واحد سكوت ده سكوت حلوجين سي لوجيسي لوجو دي لها ولوجو براروجين لها وقت جا دختر كي يكسر نغن دونتو وبزيد كي لبعض بقاشة لبعض أمش يكسر نغن لها المركب دختر كي يكسر نغطي عفمات كي قال أجو هو إذا إلمها وح كل عندنا لسكو حريرنا يا بزيد كلا صدحات مركي 40 بحد كديب بلن بالسينيا لوغو خريرينayo خرونتي كميريسي marka uurka lahayd caafimaadka ay ku yaalaan aan dhaqtarka kartii kasaba kaasa lagu xiriiray hooyadu waa inay faanto saddex booqashadood inay ku waajib tahay markay dhasho kadib sida caafimaadkeega iyada iyo ilmaha uu la socon lahayd isee caafimaadka iyada ma dhaqtarku kor ugu qaadi lahayd marka salaam alaykum way tahay adi adi almaqsan tahay fardusa waa tahay daawadayaal وحا انتاسي انو ايدل برنامشكي ني عفماتك ايه بلشدة او عدد كيساني عن اسدو تاقني ان وعي قلنتا هو يدا اقار اهان او سمييو نختاركا دار حنان ايه او سيدو كلانا او نختاركو سمييو طب برو او كوحو جينيو اقونتا ان هاوينكا او ملسادة ايه شقالها نختاركا سيكاها او غلا سي اي مروال با او جوكتيان وعي قلنتا هو يدا لو بيهان يهي inay hadba u tabiyaan sidii hooyada ay caafimaadkeeda ugu baraarujin lahaayeen iyo caafimaadka ilmaheeda loona helo hooyo iyo ilmo caafimaad qaba aad iyo ugu mahadcelinaya marti sharafta cadadka barnaamijkeenani marwo farduusa cadaawe aftidoon oo ah kormeeraha guud ee dhaqtarka daara xanaan iyo sidoo kale mudane Ilyaas Barxad Saciid oo ah takhasuska cunada iyo nafaqada laga helo en anoo sidoo kale u mahadcelinaya farsamee qaanada codadka iyo sawirada sida tooska ah inagu soo gudbinayay waxaan idan ku dhaafayna anaga isku duuban nabadgelyo iyo amaana Allah salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh